taliyaha ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxiyuddin ayaa maanta 6300 askari garaamkooda kala wareegay ololaha hooyo u hili qarankaaga garaamkan oo ah sahayda qallalan ayaa haweenka ku mideysan ololaha hooyo u hili qarankaaga ku diyaariyeen muddo 12 cisha ah waxana abaabulka hawshan iska kaashaday xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir maamul Jawaahir Baarqab ololaha hooyo u hili qarankaaga waa kacdoon dumar oo ujeedadiisu ay tahay in lagu garab istaago howlgallada xoreynta iyo ciidanka xoogga dalka iyadoo laga duulayo baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in haweenku ay ciidanka dhiirigelin u muujiyaan xildhibaanad Aasha Koos oo la tirsan ololaha hooyo u hili qarankaaga ayaa taliyaha ciidanka xoogga ku wareejiyay sahaydan waxaa noogu yimid xaruntii ololaha hooyo u hili qaranka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa noo yimid walaalkay Ibraahim Muxiyuddin iyo ciidankii waxaan ku wareejinaynaa saadkii aan ku sameynay 12 cisho oo ka bilaabantay sabtidii hore ilaa iyo shalay oo arbaca maanta oo khamiisna shaqadii baan kugu wada jirnaa waxaan ku wareejinaynaa 6700 ayaanu ku wareejinaynaa oo loo geynayo ciidanka gabdhaha Soomaaliyeed ee hooyo hili qaranka iska weynka gobolka Banaadir wuxuu ka tirsan yahay gobolka Banaadir iyo xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed oo anigu aan wakiil ka ahay ayaa iska kaashaday annagoo u joogna magaca hooyo u hili qaranka hooyadu ayada dhashay nin kasta waa hooyo ka wax dilay ayada dhashay ka wax badbaadinay ayada dhashay ka dhimanayna ayada dhashay waxaan garab taaganahay ciidamadayada dhaxanta iyo kulaylka u adkaystay ee aanu ku xashaashayno idinkoo miidiyaana aad nabadgelyo wax ku duubaysiin kuwaasaan garab taaganahay dhammaanteenna waan garab joogsanaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareyagaas Ibraahim Sheekh Muxiyuddin ayaa uga mahadceliyey haweenka ololaha hooyo u hili qarankaaga kaalintooda wax ku oolka ah ee taageeridda ciidanka xoogga dalka isagoo haweenka sidoo kale uga warbixiyey howlgallada iyo meesha ay wax marayaan waxaa maanta sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno ama aan nimaado xarunta daryeelka ciidanka xoogga dalka ee ku jira difaaca ay ugu talagaleen haweenka hooyo u hili qaranka oo ay ku jiraan xildhibaano ay ku jiraan gobolka Banaadir ururka haweenka Soomaaliyeed iyo xafiiska Prime Ministerka dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib waxaan aad runtii aan ugu faraxsanahay dadaalkan faraha badan ee ay goor walba nala garab taagan yihiin gabdhaheennu khaasatan ciidanka qalabka sida ama ciidanka xoogga dalka ee ku jira furumaha dagaalka kaalmada joogtada ee ay siiyaan ama ay goor walba mataqaana ugu deeqaan ayaan leenahay marka ugu horreysa aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daryeelka iyo daba istaagga ciidankiina ku jira furumaha hore khawaarijta kula jira dagaalka kaalmada aad u samaysaan waa midaad runtii aad ku mahadsantihiin dalkiina iyo dadkiinana aad ugu hiilisaan ciidankiina qalabka sidaana sidoo kale aad mataqaana ku garab istaagteen waxaan leenahay dadaalka aad wadiin waa mid adduunyana aad ka heli doontaan abaal aakhirana aad ka heli doontaan ajir idinma dirsan annagu idinma adeejin idinma dhihin noo sameeya idinkuma garab istaagin garashadiina iyo kartidiina iyo karaankiina ayaad qaadateen ood xoolihiinna iyo isku darsateen wixii aad mataqaanaa aad lahaydeen iyo xooggiina isku darsateen maanta waxay joogtaa in ciidanku maanta dry food waxa la yidhaahdo oo aad ogtihiin howlgallo marka lagu jiro aan raashin la karsan karin kaalinta aad gasheen waxaa laga yaabaa inaadan idinku ogeyna laakiin meesha ay noo joogto marka la fiiriyo waxay ka muhiimsan tahay cuntadaanu cuntada rasmiga ah ee la kariyo siino ciidamada ayay ka muhiimsan tahay waxaan idinkaga mahad ilaahay idinka siiyo ajri xasanada idinka siiyo haweenka ku mideysan ololaha hooyo u hili qarankaaga waxay ka kala tirsan yihiin xafiiska ra'iisul wasaaraha xafiiska haweenka ee maamulka gobolka Banaadir ee ay horkacayso maamul Jawaahir Baarqab haweenka baarlamaanka iyo ururada haweenka ee dalka ka jira
waxayna ilaa intii ay jireen qabteen barnaamijyo wacyigelin ah iyo dadaallo lagu taageerayo dowladnimada iyo difaaca ciidanka ee qaranka. Maxamed Soofeysan, Shabelle TV, Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.